والبنوبة طبعا انا اقول يا بني فله يا ابن اخو سلامين يا صاحب لي جوش عدي يدري ما انت وسقال لي تطبات اون بوري قالوا والله عبد الرحمن تو نعلى ابيد يا افكي ما قلطمي هاي مركا بلدتك واحد كتر على هذا باين مرميون ايه مرميون ان المرميين حيتشي حقين القوطان ما خير عن القوطان هو يدي قرمون كوص الشط السردود من مري دلا الصانو غالب والله يوم بوشي وعبر ورما حقيقة الله ينقوه ضع تولد حقيقة ينقوه ضع ما آخرة ما بيقولوا من نوتك على النا من البحنت من نوتك على النا يور سنجري ما جين نوتك على النا بروحين وسيبا وحين قوة دا حمل وين بكارها مقرأة ساي شبس مش هسي دي عيدون سيني لقيش هذا ما يمغلي هذا ما نقول مغلي هذا ما يمغلي ترى بابا والسعودي ترى هذا اوكي معي رجل المدير بيت هنا ورا لا تسرع ذلك انا تطبق ولا بحر وين هذا حمر بين وتنقل النهاية سلا وقال انمي عليك مدون كتاكان وصبحين كاي يين صب تعال قبلو قابل كاس يا بلقا تبقى حالتا اللي قلت شنو تلكي ولا بربري بابا قبل كيس صلوات مقيه هي حتى انا اعوض البيكت حتى حالته اني ماكي ريبور ما واكعسي ديلاي كبر امسا ديل انا واحد وي وضني سومال وبرتي واحد وي دي وكلا بركي ديلا ديلاي كبر امسا حتى انا دي دلكي واحد وي بربري ما ريتك وحده واحد كبر امسا حرقيس هذه دونتو هذه دونتو حق صاحب بابا كبر امسا قبل يا قبل بالوكا جوجا يا بقرات سيدي حمر اسبارا لك لا دغنيا سيدي سوماليا وها شو دنا سياسه حمضه موسى قري قبيالات دلكي وخه لا سو غلي قبيالات وخ قبش لاان بور بور افكم بوتاغيا بلا افكم لا تاغيا ان وخبا لو قبر ان لو لي هدل قولو ان كدا وريسوتو محافظكا ترنكي وا دقاقي كلها وخ قب سومينا ما جرتو marka weydisa ku tirada bal sadex wa qab ilaahi dhanki subada hay marka weydisa ku tirada wa bal sadex wa qabad ii sheeg shaqaqar akara wakaalaha sii waxa ku dhaada waxa la qabtay wadadii waxa la dhisay ciir gaabi isku xidhisay burco siirayo gobolki togdheer lacagtii buu ka bedelay halkii buu ku dhiyay wuxuu sameeyay dare join een garoonka ergaysa dib buu dhisay DB World buu kero international agreement tii buu galay waa siirayo waxaanu dhaw wixii siirayo muddi buu farfaranaya bakaas ugu leena qabtay bal beentan waa xukuumad been iyo xiyaal ku dhisan heesta dara hankii qaranka rumobay يا بابا وصلت ما طلع يا ارمي ما غلي يا طلع والله رغم ما غلي ما قاري بالو دا بدا تريد باف جو غير نو ودي كانو كساره ما قاري بالو دا هاي سرتوغو ما طلع سرتوغو أمانتا حالدو حالدو توي نو عادك تاي دخل كلام ما يمو سو مش لنا في مويان انا وخر غران ما يو مركا ما بو كلوب غرين يا يو كل سمرون بو لو دغالما يا كل كوتش عدي او هبل شحلو دلين يا اين دول بحان تو جيلو دو داقو اي موسى عري موسى اسماعيل يو سعد يونس لين تي ناسا او باليس اي ساقه مركا ما حالدي مينا دت جرا هاي مينا رك جرا هاي مينا نسك قبن كرين مينا انت قلن قبسن كرين مينا نسكو ايمان كرين مسدد غورغني يكره هورتا سيراي حقو نوليبي ما اخره نوليتين ابيني يحبر شادين ابوصي هورتا واحنا نوليتين هو ان هورتا ان ماتا هورتا نيكي موسي سياساتي ولا عم بطي
xaaladii maqnaa buurame, haddana ilaahay horta khayr inaga dhigo maanta. Horta ninkii waa la hayaa iyo ninkii ninka dilay, xaaladii maka way kala degan tahay. Laakiin waxaan kugu sheegayaa inuu ninkii Muuse siyaasaddii dhinac u wadi waayo uu ku fashilmay. Dee walba qaranka adeer waynu iskugu yimid jirna, waynu badbaadinaynaa, dee waynu badbaadinaynaa qaranka, waa inu si degdeg ah loo badbaadiyaa. Waxa imaka muxaafid baan ahaa awal, laakiin imaka waan ka soo horjeedaa ee qaranka aniga wax walba iga weyn. Marka Muuse sheekadii uu adkeeyey, dee inaan qaranka badbaadsanuun bay noqonaysaa baabow. Wax kale meesha ma yaallaan, ma fahantay? Marka haddii qarankuna la dhinac istaago, qarankuna la badbaadiya. Muuse waa shaksi, shaqsinimadiisa iyo qaranka, qaranka weyn wadanka dhibaata loo soo galay, hanti baa inagaga baxday, rag baa inagaga baxay. Dayntaa harso waa inaynu qabanaa, tala kale meesha ma taallo. Aye. ma fahanti aye. marka hadda sidaa lagu qabanaya baa meesha taalo, sidaa Muuse lagaga, sidaa lagaga bedelaya. 700 kun cadowga inoo sameeyey caawa qoladii dhul baxantay waa kuwa ay dhagaysanaya telefoonka samaroon bay kula jiraan, ka cadaasa hayaano kasoo dumiya xagga isaan lacala hooyadeed iyo Soomaaliland ba ku yaalla. Maxay idinla tahay haddaba? Annaga waanu ka dabaalanaynaayo, annaga ogin aanu ka dabaalanayna waxani. Qaranka meel aanu ka soo wada jirsana, qaranka ninka ka badbaadina dii yaynaan inagu qudheedu dabkan lagu sii shiday, yaynaan inagu garab ku sii siininay. Qaranka, qarankayna wada deeqee, dee qarankuna aanu badbaadsano, aanu Muuse sida looga badbaadin lahaa filowgeed aanu qabanno, ma garat shir qaran oo degdeg waa ina galaa hawshan laga hortagaa. Mucaaradnimo imaka way dhaaftay qaranka aanu wada badbaadino baabow. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Haddii nimaa kale siida kaagan, maasha allah ku qortay anagu, maasha allah lama aragnay ba soo bax. Adeero, adeero, aad baan kuu salaamay baabow. Maasha allah, xaggeed ku aragtay? Dhiig baanu aragnay iyo dhaawacay. Waa maarshaale, maasha allah maahe. Maashaal ba ku soco. Waa maarshaal, adeero, fiicantay. oo mujaahidiintii saaratuuga waxaan ku dhaadeero. Aad baan kuu salaamayaa. Ma istaari karaysaa caawa saaratuuga madaxtooyada, ma geli karaysaa? Wallaahi tani istaaraaba farku wareejiyay adeera dhegayso. Adeerada oo dhan baa wada jiree, Naysar Caydiin iyo Ibraahin iyo baa wada jiree dhegayso. Waan garanayaa intaba Ibraahin iyo Fatoosh iyo Fatoosh baan garanayaa, Alihind iyo Deere Cismaan iyo waxaan ku Cabdifarax iyo raggaasoo dhan baa adeera waxaad yeeshaa. Horda waddanku meel kuu adeer maraya. waraad baa kuu salaamayaa. Nebi Maxamed nebi ka dambeyn laa baadiyaa ku dhigilayna ku soco. Waa kaa qadaadeer sharafiye korkaaga haatee waxaan kuule waxaa igu soo dhacdaadeer baabow heesti maxaad ooga odhan jirtay ma intuu waqtigu i weyteenayaa waqla laga helay haywa ya kowdhe aadiya waan hayaa ya ma intuu in si degdega wax looga qabto gowdhe adeero waddanki xaaladiisu imanka meel xun bay maraysaa. Midda kale waxaana waxaa soo dhan dilay nin waxa weeye ninkiisi ku maqan in baa beri la weydiiyo wardaqan ka waran baa la yidhiyo markaasuu yidhi doqoriyaare kula dhalan gowdhe markaasuu yidhi hadday kula dhalata ka war markaasuu yidhi warcaawa dhubaatii fifa awdal bay soo quraya war awdal waa iska dhabaatay rageedii hadday kula dhalata ka waran buu yidhi alaykum salaam ha kuu baahnaata buu yidhi gowdhe haddaanay kuu baahnayn ka waran buu yidhi hanti aanan ahaan buu yidhi haddaanay hanti ahaan buu yidhi ka war wuxuu yidhi waxa weeyaan ha kaa aamur israato waxa weeyaan haddaan aamusnayn ka waran buu yidhi wuxuu yidhi ana cid kale kuusoo raacin daar wax kala garan maayo gaadhe
marka bahashu aad yar meel xun bayba ka maraysa dalku wuxuu u baahan yahay cadaalad qaran degdeg loo badbaadiyo waxa wax looga qabto caawana waa taasoo dee maanta waxa ka dhacaya dee waa la arkayaa gowdhe raggiina meel hakan ku maranaya wuxuu ugu maranaya la garan maayo yaadeero marka waxay u baahan tahay bahashu way hadday sida lagu seegta way dhacmaysaa meel khaldanna waa la maray waanu sheegnay waa lagu daawaday waanu ka hadalnay waanu maagnay somalilan oo dhan baanu u sheegnay hadabale somalilan oo dhan baanu u sheegnay waxaana lagu tilmaamay qof qaranka somalilan naceb ikaada ku dhamay waxaana lagu tilmaamay qof qaranka somalilan naceb waxaana lagu tilmaamay qof soomaali weyna anigu shaksiyadayda markaan ka hadlayo magac iyo qabiil iyo magac iyo marka waxaasoo dhan laga tago waxaa lagu tilmaamay qof somalilan naceb qof calanka naceb qof qaranka burburinaya qof waxa weye reer soomaaliya saacadaha imika soo socda in adaa ku haysta saacadaha imika soo socda waxaa laga yaabaa 200 nin oo jibri abukore inay dhintaan waana kusoo wadaysa waxa weeye waxaasoo dhan baa nala ku sheegay laakiin adkaysigeedaan u lahayn muuse biixiyo ehlunaaro dhiiggii reer somalilan maalinba maalinka ka dambaysa qaybo ka mida xalaashanaya ayaa waxa weeye la daawanayay yay inaan khiyaali isugu sheekayn yay inaan been isku maaweelin wax kasta waynu soo aragnay 11-kii August iyagoo aanay dhulbahanta kicin oo laascaanood ay naba tahay oo awdal ay naba tahay hadda baleeg ay naba tahay ayaa 11-kii August dad hargeysa lagu leynayay miyaynaan daawanayn waynu daawanaynay qaybo ka mida bulshadeennii hadda baleeg qaybo ka mida bulshadeennii baa daawanaysay waynu faraxsanayn abdullaahi bal da waanu kala ilaawinaa balookaadi suldaan 11-kii August markii waxaasu dhacayeen qaybo ka mida bulshada somalilan yaraka qaybo ka mida bulshada somalilan baa daawanaysay muuse oo waxaa samaynaya baynu qabyaalad ku taageeraynay qaar waanu ku codayna ku taageeraynay qaar dana shaksiyadada ay ku taageerayeen hadabaleeg kamaynaan hadlayn waynu daawanaynay waa la iska aamusay reer sool baa kacay nin baa lagu dilay sool waynu daawanaynay kamaynaan hadal awdal bay maanta ka bilaabatay awdal ayay maanta ka taagan tahay marka war qarankan cid allaale cid badbaadinaysaa ma jirto waxba yeynaan been iyo khiyaali aynaan isku maaweynin dhammaantee waxaynu rabnaa qarankan inuu burburo dee ha burburo gurigii hooyadii ha qabto cadal baa ku taalabe waxaynu been isugu akriyaynaa in muxuu yidhi ninkii la oran jiray qabyo tira ayaa kelmad baa ka qoray wuxuu yidhi ma aqbala ilaahay yacni in afkara aad aynu ka dhiraano qaranka warda samarood isaaq ma aha dhulbahantana isaaq ma aha maxaynu beenta isugu akriyaynaa isaaqa dhexdiisa aadan waxa weeye 11-kii August hargeysa isku leynayay oo dad lagu dilayay isaaqa ka dhulbaantee aad ku qasbayso adan uu kaa diidayde hooyadaa ma qabuu kuli magaalada gal ka gado biirsiyo maanta inankiisa aad ku dishay waxa weeye meesha la yidhaahdo anigu maalinkaan idiin sheegay awdal inay kacaysaa waa eg aw reer sooloo kacay ayaa waa gabadh inana oo cahaara oo berbera ka shaqaysa oo gada buursiya oo saddex bastakada uga shaqayso ayaa bas ka mida basaskeedii la gubay miyaynu ka hadalnay miyaynu la dareen noqonay shacabkii reer awdal inatii miynu la dareen noqonay waynu daawanaynay qaybo inaga mida innaga ayaa waxaynu lahay
gabadha gada bursi maxaa ka keenay berbera qaybo inaga midaa lahaa ma hooyadaabay qaban hadaba gada bursi markaad calankaaga ka dhex taaganayso markaad leedahay anaa ku maamulaya ma hooyadaabay qaban niicda dadka lagala tago war dulmiga meesha ka jira adeer anugu hadalka lala gabaday iyo waxaan warwareegay waxaa maaqaan waxa weeye tii ka dhacday dekedda waan idin sheegay waxaan ku dhahay war maanta haddaan laga hadlin reer sool way tageen awda la way tagay ma ka hadalaa may baa layidhi may baa layidhi allah may waxaas waa easy waa taa nin baa lagu dilay ikaadi baabulaayo nin baa maanta lagu dilay awdal shacabkiibaa mudaharaaday waxay dhahaan war maxaa loo dilay waa sidii hadraawi ninkii dhulbaatay hadraawi loo dilay ee shacabka reer sool ay mudaharaadeen hadda balag ilaahay baad ku dhaari ayaadraawigoodii baa dhintay waxay dhahdeen war maxaa loo dilay inan caara war muuse bixima hablaanu gogoradooda war ka fujinaa inan caara oo dumara ayaa gaadhi la jiirsiinay bal caqli xumaanta la doonay in dadka lagu maamulo ilaahay baad ku dhaari eega hooyadiin iyo qarankaad ka sheekeynaysaan iyo dhiladiidadhadhashabuuse dadka kala taga nicda annagaa idiin caqli ahayne xukuumadanay iyo muusow gurigaaga la qabaadeen gurigaaga la qabaumada noocaa laguma maamulo waxaad umadda ula imanaysaan eega inaad xirsiqana muxuu yidhi maskaxdeena aan ku kala baxno war shalay waarde baabulaayo nin midaa kuu sheego annagu soomaaliland caqli u noqon mayno shalay xaaji cabdiwaraabaa kala badbaadinayay markii ka dambeysa iikaadi kool baa kusoo galay inaadan laba qodo baa kuu sheegaya xaaji cabdiwaraabe 1994 ilaa 1991 ninkii somaliland soo badbaadiyey buu aha soo maaha waa laga yimi waxaa 2003 ilaa 2010 ninkii somaliland badbaadinayay suldaan maxamed cabdiqaadir buu aha soo maaha 2017 jabhad baa baxday nin baa baxay caara la yidhaha haddabaleegalkaasuka baxay war muuse biixi waxaa laga kari waayey war ninkana ciidankana kusoo noqon maayo cidna kusoo noqon maayo iska cafi uu diiday inay xirsiqaniba iyo cuqaal garxadsa ugu tegay madaxtooyada waa muuse biixi ayaa ugu tegay meesha lee madaxtooyada uu markuu diiday inay xirsiqani wuxuu yidhi war caqliga ninka talada dalka haya haddaynu ku kala bixi weynay war maanta caqliga aynu keenna ku kala baxno oo aynu inagu tatanaasulsullo war somalilan la xijacladan annaga nagaga jirtee aan muuse kaga jirin maxay ahayd meeshan annaga mabiil baa nalagu siiyaa war habamuusana cid kale ma doonayo wallaahi inaanu cid kale doonay wuxuu doonaya dadka maanta wuxuu kontraa kusoo qaatay maxamed axmed soo qabo ninka maxamed axmed soo qabo maanta wax kale ma doonayo wuxuu doonaya dadka walaalaha iyoabtisuldaan qodobkii ugu dambeeya waa ka maantana muuse wax kale ma doonayo jibriil abakor iyo gada buursi ama sabaroon waa dad wada dhashay waa inan iyo abtigii waa inan iyo walaalkii waa inan iyo seedigii wuxuu doonayaa in jibriil abakor iyo waxa weye ay isku madhaan gada buursi wax kale ma doonayo adduunka wuxuu ugu necab yahay somalilan mida adduunka wuxuu ugu necab yahay qabaa'ilada somalilan wada degan oo afka iska dhunkada oo walaalnimo iyo muxibo isku hayaan ayuu muuse adduunka ugu necab yahay maanta shalay muxuu kala dhex dhigay wuxuu kala dhex dhigay beciide jaamic siyaad baharar same ugaadhiyahan sacad yoonis muuse ismaaciil ayuu kala dhex dhigay cunfi iyo cuqdad iyo dagaal iyo xiqdi iyo aano uu kala dhex dhigay maantana wuu ka soo wareegayo jibriil abakor reer nuur reer waxawe jibriil yoonis ayuu doonaya maantana inuu kala dhex dhigo warka fuujignaada anagu talaanu idin siinaynaa reer gabiley war reer gabiley war reer gabilayow war reer gabilayow waar tolol baynu nahay war ilmaadeerayaal wixii sool ka dhacay buu maanta halkan idinku soo wareejijeejinaya war ka digtoonaada war ka digtoonaada war ka digtoonaada war maalinaan maalinka ahayn baynu garanaysaan war colaad annagaa garanaynaa oo bari ayna aafaysay oo muuse tii ugu dambeysa maanta ay taagantaho sool ay tahay
warka digtoonaado ninkan jaahilkee madaxtooyada ku jira ee walaa yaqra walaa yaktubka ee aan ilaahay garanayn ee aan islaam garanayn ee aan ashahaad garanayn ee aan ixtiraam dadnimo garanayn ee aan dhaqan garanayn ee akhasu naaska ah war ninka lalaa boqor buur madooba waxaan ku haynaa waa jirri wuxuu dadka binaadamka markay isqabsadaan waxay ku kala bixi jireen buuri maxkamadaha iyo geedka hoosi wuxuu hadday ku kala bixi waayaan waxay isla tegi jireen dixda qofkan waa ciyaala suuq madaxweynahaynu ka dhiganay waa ciyaala suuq waa ka bal maanta muxuu diidan yahay inanka reer ruuri inanka jibriil abokor ee cali xawaash ku wada cunaya koobka kafeega iyo icecreamka ayuu diidan yahay in cuqdad iyo xiqdi kale dhex dhigaagu doonaya uma diilaha intu inagu diray waxaa naga daana xabasha maxbasa wax walba qaawiye imanka sayli cabay saystaan mudane guddoomiyaada ku haystaa afkaaga tuqsi aan ku noqdo ana runbay tulsaa saarana sayli waxay isku haystaan wuu yimi ina muusoo dira gurigan 4 milyan baa siiyey buu yihi ee ka bax 1 milyanna qaada buu yihi 3 milyanna waxbaan ku furfurayaa ee lacag baan u baahanahay in gurigaaga waa biyo guri bah waa madaxweynihii maayo dalka waa madaxweyne ku xigeenkii dhamma ee dalka oo igu walaahay oo igu bilaahay oo igu talaahay inaan been sheegay nin walaba soo marayso halkaasuu dalkii maraya madaxweynaha guriga